waxaa magaalada qaro ka qabsantay xaflad isugu yimaadeen bulshada reer Puntland ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, waxayna taageero iyo garab istaag u muujiyeen musharax madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani. Waxaa xafladda kasoo qayb galay nabadoono, ganacsato, culimo iyo malaaq guud ee degmada Riflaha ku dhaqan gobolka Karkaar. Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq Jinni Beeso, ka qaybgalayaasha iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed, ka codsaday inay madaxweyne Dani codkooda siiyaaniin. Bacdu salaam bay leenaa, ma intan ko inay xafladdan quruxdo badan inshaagaada si qurux badan lahangaagaasimi maylana dadkii arintaasa sameeyey eedag maasinin dhammaan ma intan isku koynay in una inshaagaada xafladdan ka taayarna madaxweynaha Soomaaliya Saciid Cabdullaahi Dani un hadoorani isigna inay la doorataan yasiinku codsadaana dhammaan xildhibaanada federaalka Soomaaliya in Saciid Cabdullaahi Dani ay doorataan yasiinku codsadaan haddii uu ahna reer Koonfur Galbeed, ganacsatadii, dhallinyaradii, malaaqiidii, haweenkii, dhammaan Koonfur Galbeed dadka ku jeeda oo Puntland ka sugnay, gaar ahaan gobolka Karkaar, ma ilaahna inay la doorataan Saciid Cabdullaahi Dani. Salaam baa dige unurta reer Koonfur Galbeed aki jeedna ma budleenayna haro unu budleenayna walbadano unu budleen gudaaje ka aragni yajar markii hordhaameed unu budleen heer budleen ahayni dad oonayto way budleen ka tirsano oo aadi budleen ka tirsan mahayn markii damb maynaagne inii onay qaarar nagasiyo dad doorno ayaa ilaahay gaddari haatan gudaagan hakaba langhil dhabaan eh alxamdulillaah ilaahay maadde haatan intaas ka badanna ilaahay idinku sugaan amantii una qardho kooyni ma aragna madaweyne oo kooyow kaamam kooyow waana dadka salaamow ma arag madaweyne Saciid Cabdullaahi Dani kohor kohor ma aragna ka dambeen haddii aragna ilaahay amar jeemoosh madiyana ahaa godoomiyaha kaamka nayu kaam adiyana ahaa alxamdulillaah guryaalani nindisi eelani ningoodi eelkii madaxweynaqoodi matoorani nin saari alxamdulillaah lamba gurigee ku waraabaa in ilaahay mahadle mahadaasta ilaahay le dowladda Puntland baas iyaska leh Saciid Cabdullaahi Dani waa madaxweyne la soo tijaabiyey madaxweyne waxqabadkiisa la arkay madaxweyne maanaha horey loo soo tijaabiyey oo Puntland waxqabadkiisa aan ku aragnay system dowli ah ka dhisay wax buundooyin dhisay horumarka geystay weeye maadaama sidaa ay tahay waxaan leeyahay dadka Koonfureed haddii Saciid Cabdullaahi Dani madaxweyne loo doorto degmaa gobolka xiran lama maqli doono sababtoo ah waxaan ku naqaanay nin asag iyo cadowgiisa isdaawadaan maaha Saciid Cabdullaahi Dani iyo cadowgiisa isma daawadaan waa kala baxayaan hadday kala baxaan dhul badan baa isu furmaya insha allah waxaad yeelaysaan codkiina Saciid Cabdullaahi Dani siiya Saciid Cabdullaahi Dani horaan u aragnay waxqabadkiisa iyo halyeynimadiisa iyo go'aan adeegiisa iyo sistemka dowliga kaabayaasha dhaqaalaha aad buu ugu fiican yahay soomaali meelaha ay ka burbursan tahay kaabayaasha dhaqaalaha weeye maadaama kaabayaasha dhaqaalaha uu ku fiican yahay jaaniskaas laga faa'iidayso Saciid Cabdullaahi Dani codkiina sii salaam ku dib kolley podcast felan idegaahayna wareerka oo absadaha kale uu kama intan iska koynayha inuuna meel buu ahaa taageerna musharax madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo ah madaxweynaha dowladda Puntland intii uu soo deegaankan uu madaxweynuhu ku ahaay ballanqaadadii uu dowladda federaalka Soomaaliya uu dowladda Puntland uu sameeyay uu arri may buu ahaa ka ololeeyay uu arriniyow intan ballanqaaday in deegaankan ka hormariyo uu arri kulliyo may buu ahaa fuli intii uu ballanqaaday madaxweynaha dowladda Puntland oo deegaanka uu ballanqaaday fuli deegaanka hormara deersi Soomaali wing mayba leenaha haddii isin odkiin siidan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani in isin hormara doontaan oo deegaanadii hormar deeri doonaan nibadnagada doonaan Puntland awl may haytay in hooyada Soomaali maybu aha 20kii sano ama 30kii sano dowladda federaalka Soomaali la hadhisay ama dowlad goboleed la hadhisay dowladda kaliya deegaankan ka shaqeeytay oo Soomaalida in isheentay hormar iyo ka shaqeeytay dowladda Puntland yahayti baad salaam xafladda may bal ka taageeray
madaxweynaha musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya moodane Saciid Cabdullaahi Dani Saciid Cabdullaahi Dani reer Puntland oo ha ku jeedaan reer Koonfur Galbeed ee aan taageersiin mayba ku soo meel raay xildhibaanada federaalka ha ku jeedaan Koonfur Galbeed iyo haan oo meel raay 800 dhorki xildhibaane mayba ku soo saane Saciid Cabdullaahi Dani inay dooradan sabab mayba sababtee Saciid Cabdullaahi Dani mayba hoggaamiyo lan oo meel raay adagu Saciid Cabdullaahi Dani Puntland qof oo la deersi maadaama uu sidasiin walay meel raay hukumaay Saciid Cabdullaahi Dani lan la tijaabiyo mayba madaxweyne federaalka hadii uu seeda Soomaali aan foow Saciid Cabdullaahi Dani mayba lan hoggaamiye adag oo meel raay dowladnimada eedan ka soo hadii Soomaali oo kala siyo oo xildhibaano federaalka dooradan madaxweyne Soomaali aan foow Puntland eedan aan fay dhowrka sinus roogi wadooyinka eedan dhisi amnigeed walba uu ku gobadi deegaanadan eedan ka sari mayba leha maadaama reer Koonfur Galbeed wadooyinka hirinyin uleysa badan jiraan wadanka meel raay aan turoor lahay mayba Saciid Cabdullaahi Dani oo tin hadii siidan oo tin musin ku dhun tan kale meeshaan xaflad qurux badan baa caaw ku dhacaysa oo lagu taageerayo musharax madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani caaw taageeradaas ayaan halkaa u nimid oo ah taageero loogu muujinayo Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha dowladda federaalka musharax madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani tan kale xafladan waa xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay oo dhalinyaro iyo odayaal iyo ururada bulshada ay kasoo shaqeeyeen iyo hooyooyinka dhammaantood marka Saciid Cabdullaahi Dani wuxuu nooga baahan yahay taageero inaan u muujino maadaama aan taageersanahay bulshadii gobolka Karkaar ka dhaqmeed aan ka midnahay asal ahaan aan ku soo jeedno Koonfur Galbeed dhammaanteen waxaan rabnaa inaan u muujino taageeradaas ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray malaaqa guud ee Cabdiraxmaan Jini Beeso salaanka bacda salaanteen may daarantaa oo xafladdun sun qurux badan oo lagu gobaday gobolka Karkaar gaar ahaan may raaye magaalada Qardho may laga taageerahaye musharax madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani yalla ka taageeray sababtuu ka taageerahayna may kamid tahay una ma raaye ma ka jeedna reer Koonfur Galbeed ena wal gobadyey wal tarjey magalnimadiis kartadiis ya ka taayiraayna ma ka taayiraayna dabiil ama ma raaye in reer ma ka taayiraayna ma ka taayiraayna wala waxyaabaha isku gobadi gobolada Puntland isku gobadi oo saddex sano ii barrooga may hamaray wadanku may hamaray meega ma raaye gobolada Puntland may hamaray may raaye lixmada weysulinka madaxweyne kasta maayne qudbiday jiray wadanka Puntland qofii oo la geysiye qofii oo ne odki may ilaayay in ka tir galay intii geysi Dr. Saciid Cabdullaahi Dani ahna musharax madaxweynaha Soomaaliya may intaas ay doon kartaa ilaayay saddex sano iyo nay bar u soo roogaya may raaye magaalada may raaye Qardho Ufeen eel may geysay qofii oo taas ma inka ma hadnagaane Saciid Cabdullaahi Dani Saciid Cabdullaahi Dani meertan gul Saciid Cabdullaahi Dani gul Saciid Ahmed Rakaa warbaahin daljir magaalada Qardho ma ogtahay macaamil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macaamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sirreedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank